أيام بأيام في آخر ثبان من آن لهان دبر قيلا وأيام Yunis Cali Nuur oo ku geeriyooday magaalada London ee waddanka Ingiriiska waxa uu degmada Arabsiyo ku dhashay sanadkii 1912 ilaa sanadkii 1915 qiyaasii sida uu sheegay warbaahinta waqtigii uu noolaa malaamada waxa uu ka bilaabay degmada Arabsiyo waxa iskuulkii ugu horeeyay laga qoray degmada Faraweyne waxa dugsigii dhexe uu ku dhameystay dugsigii boodhanka ahaa ee Cadaadley halka waxbarashadii dugsiga sare uu ku qaatay dugsigii sare ee Camuud ee gobolka Awdal waxana uu galay oo waxbarashadaasi ugu xigtay dugsigii tababarka culumta siyaasadda ee Xalane ee magaalada Muqdisho waxa muddo 3 sanadood ah uu waxbarashada digriiga cilmi nafsiga uu ku dhameystay waddanka Faransiiska sanadkii 1937 waxa uu ka mid noqday wariyashii radio Muqdisho halkaasii oo ka bilaabay shaqadii warbaahinta waxana uu wasaaradda si warfaafinta ee Soomaaliya uu ka noqday agaasimo ku xigeenkii wakaaladda wararka ee Soona sanadkii 1983 waxa uu ka mid noqday wariyashii laanta afka Soomaaliga ee BBC da halkaasii oo uu muddo dheer ka shaqeynayay wararka barnaamijyada iyo qaybta tababarada BBC du ay bixiso yaraantayda horta aan waxaan ku barbaaran ku koray meel halkan oo xogaa 15 km meel ay noo jirto Arabsiyo la yiraahdo ayaan malaamad quraantana ka galay kuna barbaaray iskuulkii hoose ee elementary-gii Faraweyne oo xagan koonfureedka hegta magaalada Hargeysa dadna Cadaadley oo xagan bariga imikay naga xigta Hargeysa marka loo eego ayaan intermediate-gii ka galay Camuudna secondary-gii ayaan ka baxay markaan ka baxayna dewaatii shaqadii qaranka iyo Xalane iyo dhulka la geli jiray dene radio Muqdisho ayaa 80 qof oo imtixaan u galo 12 qof la qaatay baan kamid ahaa aniga iyo Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke iyo Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar iyo Aadan Nuux Dhuuli iyo Cabdi Idris iyo dad badan oo caynka ahaa oo inta badan sanadka lot la qaato rii uqooyi u badnaa waa ku jireen niman kale oo iyaguna reer bari iyo Puntland iyo dhulka ka socday laakiin aad baan ugu badnayn markaas oo waliba iskuulkayagii Camuud bay u badnaayeen oo halkaa ka galay qolinkii qalin jabiye xagaa tagay radio Muqdisho galay adoo imisa jira ayaa shaqada ma xasuustaa waan xasuustaa horta markaan Iskandaye ka baxnay sida ay qoran berigii hore dii horta dhulku muu lahayn dhaqtaray iyo diiwaan gelin iyo laakiin aabiye hooyo unbaa ku oran jiray sanad arbacaad baad dhalatay marka secondary sida ay qolnayd 20 jir baan ahaa markaan ka baxay marka 22-kii iyo 22-kii waxaan filayaa shaqadii qaranka iyo Xalane iyo isku tuur adoo 22 jir ilaa 22 jir ayaan ahaa markaan idaacadda shaqadiida bilaabay idaacaddii Radio Muqdisho Yunis Cali Nuur sanadihii 2014 ilaa 15-kii waxa uu ka mid noqday wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaantiin baa daawadayaal kusoo dhawaada warkii oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Hargeysa aan ku bilowno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka qayb galay aaska Allah u naxariiste Xuseen Maxamuud Cawaale golayaasha guurtida iyo wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda hay'adda horumarinta baarlamaanka adduunka Marwada madaxweynaha Soomaaliland ayaana waxa ay ka qayb gashay xuska maalinta TV-da adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa
waxaan la taliyay ka noqday wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland kaasi oo la taliyay oo ahaa saddexdii wasiir ee ugu dambeeyay maxamuud abdi cali ducale oo muddo dheer ay saaxiibo iyo shaqaale wada ahaayeen yunus cali nuur ayaa ka tacsiyay qoyskii eheladii qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay waxana uu ka sheekeeyay taariikh nololeedkii marxuun yunus cali nuur waxana uu ku tilmaamay in uu ahaa soo saarihii ugu wanaagsanaa inta uu og yahay ilaahay hawl naxariistee wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan xagga tacliimka very intelligent baa loodhan jiray wuxuu ahaa marka loo eego warbaahinta intaan anigu garanay oo aan odhan karaa oo aan ku qiimeyn karaa inuu ahaa soo saaraha ugu qiimaha weyn inta aan anigu garanaya ee soo martay xagga productionka waxaa la yidhaha ama producerka wuxuu qori jiray faallooyinka radio muqdisho barnaamijyuu soo saari jiray horaantii 1984 ayuu noogu yimi london b b c da intaa dambena wuxuu ka shaqeynayay b b c da dabeedna dhowaan ayuu xanuunsaday wuxuu yimi somaliland wasaaradda warfaafinta ayuu wasiirada u noqday la taliye tababar badanna uu samayn jiray oo qaarkoodna b b c du halkan usoo diri jirtay in dhallinyarada la tababaro macalin fiican bu intaan ku garanaya anugu iskuullaan wada galay jaamacadaan wada galay intaasuu sanan wada shaqaynaynay labaxaas ayuu lahaa mid london reelanna bay ahayn laba wiil iyo gaban ayaa xaggaa joogay xaggana ilaa afar marka muddadan dambe u xanuunsaday runtii dewaa maalin bay imanaysaa dhowaan baanu markaa la tashanay oon go-aan ku gaarnay inaanu dhahno walba dhakhtarkaagii la dhan ku noqo oo xanuunadii markii wax la yar gargaran waayey saakii noqto ilaahay naxariisjada geesta kalena doctor tani oo saaxiibo ay ahaayeen yunus cali nuur islamarkaana ay wada dhigan jireen dugsigii camuud ayaa ka sheekeeyey shaqsiyaddii yunus cali nuur yunus cali nuur wuxuu ahaa nin saaxiib ahayn nin aada u fiican buu ahaa nin dhallinyaro kaftan badan oo aada intelligent u ah buu ahaa annagu camuud baan isu ahay sanad baanu wada galay klaaska a iyo b baan kala ahay laakiin nin dhallinyarada iskuulka ku jirta oo dhan ay wada asxaab yihiin oo ay wada kaftamaan oo aada u caqli badan oo oday ah oo aad iyo aada u fiican aada iyo aadna waan u tacsiilinayaa qoyskiisii iyo reerkiisii iyo asxaabtiisii oo dhan tacsiil xoog weyn ayaan u diraya bismi illahi raxmaan raxiim ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun maalin kasta qof inaga mida baa baxaya laakiin maanta oo kale qofku baxa waa qof yunus halkuu ku jiray taariikh ahaan xirfad ahaan macalin ahaan waayo anigu waxaan idhahdaa qofka wariyaha ee siisoo kale gaadhaa waa macalin macalin arday keliya waxbara maaha waa macalin arday iyo ummaddan waxbara marka macalinkaasoo kale baxo xanuunkeeday leedahay inagoo og in qof kastoo inaga mid ah uu markiisa baxayo oo aan la dhaafayn haddana marka yunus oo kale uu baxo waxaa dareemaysaa madhnaansho marka waxaan ilaahay ka baryaya inuu naxariisi jirna firdiisa ka waraabiyo waxaan ilaahay ku baryaya inuu dembigiisa dhaafo cadaabulqabriga ka ilaaliyo una ogolaado inuu aakhiro ku nagaado oo uu jinna firdiisa ku nagaado waxaan tacsi u dirayaa dhammaan inta aanu ehelka ku ahayn isaga iyo xidhiirkiisa inta ku xidhan miidiyaha inta ku xidhan warbaahinta qaboojiyada kala duwan inta ku xidhan waxbarashada iyo waxbarista inta ku xidhan barbaarinta iyo ugu dambeyn ehelkiisa iyo dhammaan ummadda somaliland waxaan ka tacsinayaa tacsida culus geerida culus ee nagu timi bismi illahi raxmaan raxiim allahuma salli cala sayyidina maxamed inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt baa ilaahay yidhi yunus cali nuur wuxuu dhintay maalin wanaagsan wuxuu dhintay haddii ebayd maayo maalintii xadiiska nebiga uu yidhi jimca ninka god gala cadaabalqabri male hadduu qofku cadaabalqabri ka nabadgalana waa ahlu janno ilaahay waxaanu ka baryaynaa maanta oonu erge ilaahay uga nahay ilaahay u naxariisto naxariistii janna ilaahay siiyo
umada reer Soomaaliland samir iyo Ilaahay ka siiyo khaas ahaan xaqeerkiisi iyo helkiisi Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo Ilaahay warfaafinta iyo hadii baad ma wasaado warfaafinta samir iyo iimaan ka siiyo xariis jannada Allah siiyo amiin Umar Xasan kusoo dhawaada inna Ilaahay weyna raajicun yoosh al nur Allahumma xariis ma la khayr la wareetay jannada Allah geeyay inteena noo Allah ka tabo geeyay Yunus wax badan baan soo wada shaqaynay ee ka mid ah sheekan kale Yunus Allahumma xariiso jannada Allah geeyay sanadii ma xirkiisi iyo xirkiisi ka siiyo iyo walfaafinta oo dhan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Yunus Cali Nuur Allahumma xariistay wuxuu ahaa dadka shaqada ila 37kii bilaabay wariyacaana buu ahaa wuxuu ahaa nin qora faallooyinka oo isaga iyo Allahumma xariistay Axmed Xasan Cawke hay-aad faallooyinka u wada qori jireen oo ku wada fiicnaayeen wuxuu ahaa nin aad u wadan iyo journalismka aad u yaqaana dhalinyaro badan waxbaray oo wadanka ah Yunus Cali Nuur wariye weyn buu ahaa Ilaahay ha u naxariisto jannadii ha geeyo dadkii idaacadda iyo fanaaniinta iyo wariyeyaasha iyo ehelkii oo dhan sabir iyo iimaan Allah ka siiyo Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay Cabdiqays Cabdi Aadan Qays baan ahay Ilaahay Yunus Cali Nuur ha u naxariisto Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo Ilaahay jannadii ha ugu bishaareeyo Ilaahay qabriga ha u nuuro اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين فاتحه بسم الله الرحمن الرحيم ان لله وانا اليه راجعون ان كل قف كسته او نوري ودمانيا قف كسته وقتي وحان وحان هو قرن يحي ايو متغيا ان ما انت اسو و باهن يحي وحا وي ان الهي لو بريو ان الهي ابن حريستو يونس علي نور وحلينا اسغنا اللهم نحريستو ehelkii iyo ubadkii iyo asxaabtii oo ka tagayna ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo inna lillahi wa inna ilaahi raaji'un Yunus Cali Nuur oo abartay laba iyo waxa shaqada la soo qoray laba iyo toddobaatankii waa kuwa ay ahayd oo uu noogu yimid oo wariyeynimada halka uu ka soo bilaabay xamar xamar buu noogu yimid annagoo wariyeyaashii joogay kolka annaga Hargeysa ahayn ayuu noogu yimid wuxuu ahaa shaqsiyad aan intaa aqaanay wuxuu ahaa shaqsiyad dabeecad wanaagsan wuxuu ahaa shaqsiyad dad la socod ah wuxuu ahaa shaqsiyad aanad warigaaba isagoo caroonaya arag ilaahay maanta waxaan maalin wanaagsan moo dhintay waa maalin jimcuu dhintay ilaahay naxariistiisa inuu ku dambi dambi dhaafaa baanu ilaahay uga baryayn ilaahu naxariistaada ilaahu raxmadaada ballaaran jannadii waasac ahayd ku geey ilaahu annagana nooga daba naxariiso ilaahu wixii muslimiin dhintayba u naxariiso ilaahu waxa noolana uga daba naxariiso Yunus Cali Nuur taariikh wuxuu ahaa lama ilaa waana qofkii garanayaa uu garanayaa ilaahay ha u naxariisto samriga iimaan Allah inaga soo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin daa'iqatul mawt weeyaan waxaan leenahay Yunus Cali Nuur wariyaashii caanka ahaa ee dalka uu lahaa ama Soomaalidu lahayd ayuu ka mid ahaa qof walibana uu dhimanaya waxaan leenahay ilaahay naxariisti jannaha ka waraabiyo ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiina ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo asalaamu calaykum waraxmatullaah anuu ku hadlaya magaca ulka mustanbeed waxaan leeyahay Yunus Cali Nuur ilaahay naxariisti jannaha ka waraabiyo ulkan runtii waa ulul abwaanada ah annagu si gaar ah ninka waxbaan isugu ahayn oo saxaafiyiin oo aan wada ahayn isku waqti baanu ahay waanan wada shaqayn jiray nin wanaagsanna wuu ahay oo shaqadiisa ka adag oo fiican waxaan ku wada shaqaynay radio Muqdisho isagoo markaa wuxuu ka shaqayn jiray wakaaladda wararka markii dambena wuxuu tegay BBC-da intaaba xidhiid baanu lahayn halkana markuu yimina ee wasaaradda warfaafinta aan ku wada shaqaynay wada joognay addoon shaqadiisa jecel baa runtii ku wanaagsan saxaafadda in badan ugu dadaalay saxaafiyiinta afka soomaaliga ku hadla meel kasta ay joogaan balse ay tababar u heli lahaayeen haddana xanuun baa helay kulli nafsin daa'iqatul mawt naf walibana waa tii hooyata waxaan leenahay kamuu bixin soomaalidan oo keliya runtii wuxuu ka baxay intaaba soomaalida ka habasoo dhan baa wada tiqinay waxaan leeyahay caruurtiisa xaasaskiisa asxaabtiisa eheladiisa annagaaba ahayne idilkeen bay ilahay samriyo iman ahay naga siiyo abeer kaligii kamuu bixin awoy naga wada baxay insha allah bismillaahi alkariim waxaan noqon doontaan idinna yoonisheyga inaa laa wa inaa raajicun waxaan halkan ka tacsiyeynayaa dhammaan bahda saxaafadda waan ka tacsiyeynayaa geerida ku timid wariyeheena ruug cadaag ahaa Yunus Cali Nuur oo ku geeriyooday magaalada London ee carriga Ingiriiska halkaas uu xaalad caafimaad uu sugnaa bishii u dambeysay
مرحومك الصحافة الصومالان هنتي في جيش البلد هذا وحنو وحبلان وساقط دعوة يرتا صحافة كتير ترنتي أوتوا وبرزوسي إن هي هنا ولا قرب تينا مركز تو وجوه جوابها صحافة الغرفة نغير هنتي سري وسهلها أما أتمنى منها أما وجوها جلها تبت توصل أي برنامج شنو يوررك ولا هنتي أتمنى لها إن الله من حريصين وسعنور بدن بانوسو ولا شقين إن هنتي المعاني كي يجيبها واحد بدن بيسو بري أنتي سولشان شو إن هنتي سنة كي وجوه رأي واحد بدن بنقال قطين تانو وسارة دور فافين تقو رأيين وحنو هنتي نواهاتير لحد أن ويدينو وحيا ما كل بقى نتبين وارنا هنتي إن أي تحي وح مستقبل الصحافة أي كتير دانتي كل اسم دانت مركا هنتي وحها وأن بعض الصحافة الصومالية ما أنتوا تعسدين يا كالنتي ويعني كبني يونس على نورنتي إن إن أنا بمحن كرين لكن وحنوجها إن صحفي فربنا أو روعدا وبناء إجلان وبعض الصحافة دارهنتي كالنتي بوشلا جارهانا وحن قوائن دتك قبل حي عشرة دي دروس يونس على نورنتي إن هاي هالك هسي ود الدونان ومن هذا الصحافة هنتي كلك الدونان تمانت يونس على نور يا كير كي هنتي مانت ما قعوي أشي دنيا أي ما تشيرتو إنا لله وإنا إليه راجعون حسيقار وقت عسيدين يا لبدي سي حاس يا عروره وكتغي وغاركونا لنشوغان غاركونا إن هرقي سيكو سيقيهم إنا لله وإنا راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون أنا أقوى هدليا مقعا مدحوينها كموريد السومان لاد مقعا مدحوين كحيقين كموريد السومان لاد لما حكومة يقول ياشا جمهوريه سومالان كارهان وسارد ورفافنتا وحان هلكن بروردي قدريا دمان همدا سومالييد اي افكا سوماليكا كو هادشا كارهان امد رير سومالان حدنا سي غار وحانو سي تعشيدينيا بهدا صحافدا اي وحا كلون كتعشيدينيا لبدي سي قويس يا اوبدكي او كتغي أهلكي يا قرابديسي يا دمامبا أنتي أصحاب لا هيد ويسجى جرينيسي بريه قدام بيسي مرحونكو وحنوسيني سلاسي درادد أيو سفر عافمات وغبحي دلك إنجريسكا مرحونكا وحنوس برناي كون يسجال بقول يلبي تدواتنكي وحنوسكو برناي تكسيجي توابركا حمر حالان لورن جيري هلكاسي اونو نوقناي اسكو كوباند يا اسكو بلاتون لبدبا خوهان جيري مرحونكو ني بولشاويه واي عيد ولبا جعشاهي اقونتيسا يا وياريرمديسا هادينو كشيكينو وحو اوغو يران افرتينيغو كسو شقي صحافدا كارهان بي بي سي دا رونتي ما يلوبي كرو dad nimadiisi garashadiisi iyo aqoontii u lahaa iyo kalgacalkii uu umada reer Soomaaliland iyo Soomaaliyeed u hayeeyay aniga hadda intuu dambeysay wuxuu ii ahaa la taliyaha dhanka saxaafadda taasi oo ku qadarin jiray aqoonta uu lahaa iyo xeel dheerida mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay ha naxariisto tanadii ha ka waraabiyo innagana dhammaanteen samir iimaan haynaga siiyo